أبيك كمتي داي حقي توقي سمريو ها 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 ورسوغان ننكي او سليليه عبد السند كانت شيغيسي سليليه ما هي اسك سيسي لكن اسك هلاقي بطي عاد بان غيسي كو سدركين اني كو هلاقي ها والله انت انا ولا هبلان ذكريات كانت انا قبل ما بهنين ها انت ولا ذكريات انا قبل اوكي انت لا تصغر انت كنت محو تشغوه والله كو دعوا حتى غور بيان هي حتى ان قالها دو حتى غورسدو ها والله شيغه والله غورسكو تمت بات كلتها ها والله من سوغا والله ها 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 انا عليلا يو ربي يو عليلا بچدي دو فمي الى وحا سوغي يو فمي الى عبسم دي سو علي عليلا عبسم انا غادي عبسم سو نقدون كرتي غادي ماني ما جرتو والله انا سو قاحريا نورشن اريا ايه ina adeer ee caawa ee aan kabana soo qaado oo garoonka goor hore ka halay habsan baa laga dhigay oo nooc Cabdi Samadkiina uu yeero soo qaado kabaysan aan ku dhisaahay nambarka waashay keeba waashay waan nala tagay waxaniyo waan nala waxay waashay isagoo aad horto dadka way wadigaabaad haa waadiga wallahi gata isagoo aanoodid noocad u yahay inuu wallahi kanaac ku dhacday saa uu ooyo inuu kula hadlayo aad garanayba marka ma leeyo kusaligu ma waxaan wasta ya xanuun ma ha garanay qof aanu ana waxaan waxba jacayl baa yakula aan ku jacayl ma hada waxaan la galay taa waxa kale jacaylaa dibaha garanay wax ku sheekeynay rag ma jacayl baa ku dhaca ma dhimanta waa adi qof iyo war kulba uu iska imanayo qof waan aniga laakiin daru wallahi inuu saana ana ka wadanayo inuu soo ciyaar tagay ciyaara ha kubada soo ciyaar ya muuse bayu ka yeel waayeen taa uu saanu iga yeelay mana asbaab maano kooxda ku jiray wallahi saasan ku koma hariya hari alxamdulillah soo kamba haa alxamdulillah kowde wuxuu saas u yahay qaadmay haa amni ka mudhaariya tarbaata marka kaasha keenaya habeen kimar baniga isku reeba saas la raqiya tub tub jacayl mool kaga ma jacayl yar aan muhubbo kalka tiktok ku qarxay kan hadan tub tub oo dugu duganeysa saaxiib gaar war ma haya ku abde ya ku format garay in windows ka bedelay abde ku diray ku wale sidan ka dhigay adu wax yar ma la jinka la jinka iga saantay ugu dir iyo yaag maraysay iga saant oran ar jacayl bay ku dhacayna ay ugu diganay sidii hore wax xaraabeen ma ila agoon ma jiraan kaga diganay xal laga diganaya ma arfuna ka baxay qofkan bilaa decoration gala wax ma jiclaaday halka taajis ka timaray ariga tuur war war yaa inay dhimbilaha jacayl dheefti kaliye dhaqdhaqaaq sameeyo
dhawr dhaawac baan ahay dhidigiiga noqo dhaxanta jira dhuunigii ka go'ay dhowr ayaamood waxba dhuuman maayo dhaban kugu dhegaya anigu kaalay saaxiib u tago lambarkun ka qabo ku dhaha anigu lambarka ku dhahayga qabato saaxiib anu marka nagle ma nihin safiire waxaanu garan mayne reerkooda imika qabsanaya hadaan u ballamiya sao arki maayo ku niximaayo aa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 a
mid kale solar bay neema solar buu jacayl ku dhaca saata solar saa u nuugna full charge ha dewinaga dhaga oranaga du jacayl ugu dhaleena magaale inaga du inagu dhiraayi kamaynaga laba yaami lahayn arfanada ka bixlahay waan qofkan qofkan waa la abdi waa la format gray code waxa uu dooni karaa maana inaad aray ninkan yar abdi doon buu doonayaa yaa anti virus inagu shubo waxa uu la yimid laba anti love inagu shubo doonayaa anti love ha anti child de anti love ya ma dhin english jaran go no sodigi wax dhigan jiraa bodina marayad waxa naga daayo bana caawa ana kabiido kab tiisib ka warno ka waymay namari waxa ninka walaal maca kabiisa kale manaya naga mari nin wariya ha weenaga furana xafiis tabaruucad kale ugu eegay walaal heew dadka ka taajin aad dambe eegmin ya xafiiskeena yar ma furana waxina yar bas ka jaqan heew wal casaad tahay tinaat ya no lacagta xaranta walu casaadaan maalay حرامتي يا كبد عيب صح حرام ما روحو حلال بين وين شقي فني ها والله حلال بين دهر بين سعيد بسم الله الرحمن الرحيم ما نقول ما شاء الله عليكم السلام كورد مدونه وبدله حاليسا سغال كورد بان غبدا وسو خدها ييري ويدا سانيا نيكس بان حلال دحتا نيكس سو سبات ان لوغا دا دهر ارغت والله انا وحن سمي غرام لوغا مس ها انا لعنه وي قادين وحي قبطه امسا لغا هي ادي وخ لاغا بقول بان نغا هيسين بقول بلا على علي بقول بقى مركا كايغيري فتح بقول بها اللي ويدي ارد واي هي ددك انا ودا وعينا مغرنسا بريد دبد الصبح نمو بحال فيسكا لا استوى ايمانيا هديك انا هين هدا دبنت انا برتاس كسي فريسا